iska celiya shaydaanku waa cadow ilaahaye, iska celiya shaydaanku waa cadow ilaahaye. Canaasiirta uu keeno iyo cudurraduu beero, cadaabiyo waxaa lagu mutaacaday ilaahaye, cadaabiyo waxaa lagu mutaacaday ilaahaye. Caqliga iyo manku degaa kuna caweeyaaye, cibaadada ilaahay ayuu caajiska geliine. Caqiidada islaamiga ah buu caad ku xidhayaaye, cunuqyada jidhkaagiiyo wadnaha ayuu dhex cararaaye. dowladda waxaan ku jirnaa maalintii saddexaad iyo muxaadaradii saddexaad oo hadda inoo bilaaban doonto insha allahu tacaala. Muxaadarada magaceedu waxa uu yahay dumarka iyo dacwada, dowrulmar'a fi dacwa ayaa la yidhahdaa. Waxaa inoo geli doona insha allahu tacaala sheekh Mustafa Abu Rooda, falyatafadal mashkuura majuura insha allah. أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذني الله وإياكم من النار ثم أما بعد قبل مسلمة دورك أي كل هذه أما قيمت أي كل هذه الدعوة إلهي ذاتك اللهم إلهي dacwa iyo dowrka gabadha laga rabo muslimadda ah inay kaga qayb qaadato ma sida ka muuqata mujtamaca muslimka in dacwadu ragga oo keliya ay u taagan yihiin, haddii ay noqon lahayd waxbaris, haddii ay noqon lahayd waxbarasho, haddii ay noqon lahayd waxgaarsiin dadka kale ee aanu marka iyagu fursadaha u helin inay meelaha khayrka yimaadaan, miyaa sax ah oo ma sidaasay ahaan jirtay zamankii dadkii walwalaysanaa ee rasuulka sallallahu calayhi wasalam la noolaa waqtigiisii? Dacwadase inay gabadha ka qayb qaadato maxaa faa'iido ugu jira? Asalse maxayse tahay ka qayb qaadashadeeda iyo dacwada ka qayb qaadato? dhowr nuqtaan insha allahu tacaala u kala qaadaynaa. Marka koowaad, in dacwada ay gabadhu ka qayb qaadato inay tahay waajib islaami ah oo u istaagayso waajib ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray ee laga doonayo inay gabadhu u istaagto sida ninkaba looga doonayo inuu ugu istaago. Waxaan kaloo ku xijin doonaa insha allah faa'iidada ku jirta inay gabadhu dacwada ka qayb qaadato. Waxaan kaloo iyadana tilmaami doonaa insha allah dadkii wan wanaagsanaa
gabdhahoodii ama xaasaskoodii ama walaaladoodii si ay uga qayb qaateen dacwada waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ka dambowba. Waxaan ku khatimi doonaa inaan yaro tilmaamo, haddii waqtiga uu saamaxo, dacwada maanta socota ee aan uga jeedo midda dimuqraadiyadda, dadka iyo xooluhu inay isku mid yihiin, ciwaankeedu uu yahay laa ilaaha walxayaatu maadda waalrusulu dajaaluun waaddiinu khuraafa, ilaah wax la yidhaahda ma jiro, diintuna waa khuraafo iyo wax laysu keenkeenay, rusushana waa beenaalayaal. Diinta dacwada noocaas ee socota ee maanta caalamka oo dhan qabsatay ee Maraykan uu aabo u yahay, dawrka ay gabdhuhu ka ciyaareen, gabdhaha markaan u jeedo waxa gabdhaha gaalada ah, oo haddii aanay ka qayb qaadan lahayn gabdhaha gaalada ahi ma aysan gaarteen meesha maanta ay gaarsiisan yihiin. Baan iyadana rabaa inaan wax yar aan iyadana ka tilmaamo anoo markaa ka soo qaadaya, haddii waqtigu uu saamaxo, meelaha ay iyagu wax ku qorqoreen ay ku faanayaan gabadha reer galbeedka inay qayb ka ahayd horumarka maanta ay gaareen reer galbeedka. Bal si gabadha muslimadda calaqalli ay uga masayrto oo ay isweydiiso ay tiraahdo, talow haddaan anna diinta ilaahay wax u qabadkeeda wax ka geysan lahaa, ma laga yaabaa inay diinta maanta muslimka dadka muslimiinta sida ay maanta ugu baahan yihiin inay ka soo yaraato oo baahidu ay dhammaato oo dadku diinta ay wada gaarto? Awalan waajib ilaahi ah oo ilaahay uu toos kuula hadlayo gabadh iyo muslimadda ah ayaa lagaaga rabaa dacwada inaad ugu istaagto. Wadalika fii qawlihi jala jalaalu waltakum minkum umma yadcuuna ila alkhayri wayaamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkari waulaa'ika hum lmuflixuun. Ha idinka mid ahaata buu alla leeyahay jala jalaalu, umma yani jamaacatun min annaas, dad qayb idinka idinka mid ah ha u istaagaan oo ha noqdaan kuwo u taagan inay dadka ugu yeereen ila alkhayri wayaamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar, inay dadka khayrka ugu yeerayaan munkarkana ka reebayaan macruufka ay amrayaan. Kuwa noocaasa wuxuu yidhi ilaah caza wajal waulaa'ika hum lmuflixuun, waa kuwa liibaanay ee haddiiba qof liibaan loo xukumi kara uu jiro dadkaasa loo xukumi kara buu leeyahay rabbi jala wacala. Kadalika qowlka calayhi salaatu allah caza wajal uu leeyahay udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana, ilaahay jidkiisa dadka ugu yeer adigoo xikmad iyo farsuubani iyo garaad wanaagsani isticmaalaya, waalmawcidati alxasana iyo waana middeeda wanaagsan isticmaalaya, wajaadilhum billatii hiya axsan, kulana dootan oo maarkaysaa iyo kula maarkaysaa iyo diskash galay ee midda wanaagsan, ina rabbaka huwa aclam biman dalla can sabiili wahuwa aclam bilmuhtadiin, ilaahay isagaa garanaya kuwa lumaya iyo kuwa hanuunaya. Waxaa kaloo rasuulka sala allahu alayhi wasalam xadiid uu ku leeyahay xadiid cabdullahi ibni camrin, in nebigu uu yidhi sala allahu alayhi wasalam balliguu cannii walow aaya, iga gaarsiiya dadka aayadna allaha ka dhiga, waxadiuu can bani israa'iila walaa xaraj, reer bani israa'iil iyo qisaskii ku dhacayna dadka uga sheekeeya wax dhibana ma ilaha, waxadiuu cannii anigana iga warbixiyo iga sheekeeya taariikhdayda iyo wixii aanu kala kulannay, walaa takdibu calaya hana igu been abuurina, faman kadiba calaya ruuxii been igu abuurta falyatabawa maqcadahu min annaar, ha ka raadsado booskii uu naarta ka geli lahaa buu leyy rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nusuustaas markii laysu geliyo aayaadka iyo axaadiista oo aanan waqti hadda lagu dari karin uusan jirin xagga wixii ay saxaabadu kaga turjumeen ama ay kaga fasireen aayaadkaasi, waxay dhammaan wada tilmaamayaan inay gabadha muslimadda ahi ka mid tahay dadka lala hadlayo ee la leeyahay dacwada ilaahay u istaaga, dadka lala hadlayo ee la leeyahay dadka ilaahay diinta xikmadda ugu yeera, dadka lala hadlayo ee la leeyahay aayad iga gaarsiiya. Waxaa markay isweydiin la gabadha muslimadda ahi maxay ka qabatay waajibaadka ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray. Haddii qofka muslimka uu ka soo bixi waayo waajibaadka ilaahay uu saaray jalla jalaaluhu, oo aan ku tilmaamnay inay tahay waajib, mar haddii rabbi ku amraya in aad dacwadii u istaagto, rasuulka sala allahu alayhi wasalamna uu ku leeyahay iga gaarsii dadka wixii aad iga maqashay, haddii aadan u istaagin maxaa kugu dhacaya?
maxaa faa'iido ahood helaysa? Awalan, dacwadda ood ka qayb qaadata, faa'iidooyinka aad helaysa waxaa ka mid a in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku badbaadiyey fi dunya waalaakhira. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay xadiid uu leeyahay xadiid imaam tirmidi uu soo saaray uu leeyahay, haddii qofka uu dulubka iyo waxyaabaha munkarka uu radiyo fawaa'idda uu gaaraya markuu ka hadlayay, imaam tirmidi wuxuu leeyahy raxmatullah calayh asagoo ka soo guurinaya sanadkiisa, can abi bakrin radi allahu tacaala canhu annahu qaala, inuu yidhi ya ayuha annaasu innakum taqra'uuna haadihi alaaya wa tata'awwaluunaha calaa gayri ta'wiiliha, dad yahu waxaad akhrinaysaan aayaddan baad akhrinaysaan laakiin fasir aan fasirkeeda ahayn baad saaraysaan buu yidhi. Markaasuu akhriyey aayadda ah ya ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida ihtadaytum ila allahi marjicukum jamiica. Aayadda markuu akhriyey oo macnaheedu yahay dadka muslimiinta ahow, dhib idinkuma hayso, naftiina dhib kuma ahan, qofkii luma haddaad xaqii u sheegteen. Waana cudurdaarada dad fara badan oo aan rabin ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa inay darajaad ku yeeshaan ay adeegsadaan, oo qofku uu leeyahay aniga haddaan hal mar sheegay bas maxaa iga galay, waajibkii waan gutay, aniga haddaan toosanahay oon aniga xumaanta samaynaynin dadka maxaa iga galay waxay samaynayaan, aniga la ima ciqaabayo qof kale dembigiisa. Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa, wuxuu raadinayaa qofkii acdaar fara badan oo uu kaga fariisan doono dacwadda iyo gaarsiinta diinta dadka ilaahay uu gaarsiinayo. Abu Bakar radi allahu tacaala canhu wuxuu leeyahy aayaddaasi khalad baad ka fahamteen, wa innii samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo yaquulu odhanaya ina annaasa idaa ra'aw aldhaalima, dadka markay arkaan qofka gardarrada samaynaya, falam ya'khuduu calaa yadayhi, gacmahana aysan ka qabanin, uushaku waxaa loo dhow yahay an yacummahum allahu biciqaab, in ilaahay ciqaab ku cami maayay u dhowdahay arrinkooda, buu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dadkaasi hadday qofka daalimka arkaan gacanta qaban waayaan ay khatar ku yihiin, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, in ilaahay ciqaabkiisa uu caam ku noqdo. Waana masalo waadixa oo maanta aad arkaysaan mashriq iyo maqrib haddaad fiirisaan, basharku wuxuu la wareeray ama uu la baabaayay ama uu la halaagsamay ay tahay inaan qofka daalimkaa la odhanin waa daalim baa tahay, in qofka munkarka samaynaya la odhanin waa munkarka daan, in qofka jurmiga iyo ithmiga iyo gardarrada samaynaya la odhanin war waxaan ka joog. Taana marka ay sababtay in dadkii ay ku halaagsamaan. Haddii dadku marka ay afka furan lahaayeen oo daalimka dalmigiisa iyo gardarradiisa la sheegi lahaa, ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabka uu ummadda ku caamimay ma aysan dhacdeen. Waxaa kaloo rabbi leeyay jalla wacala, wattaquu fitna laa tusiibanna aladiina dalamuu, iska ilaaliya fitno, ciqaab, imtixaan, yacni halaag aanan ku ekaanaynin kuwa dulmiga sameeya oo keliya aanan ku ekaanaynin. Inaad hadasho oo aad dacwadda ilaahay u istaagto badbaadadaada ku jirta. Wa id qaalat taa'ifatu minhum lima tacidun qawman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Walaa waxay ducadisay kuwa dembi samaynaya sida ilaahay uga qisayay reer banu israa'iil markii ilaahay subxaanahu wa tacaala ka reebay inay maalinka sabtida ay ugaataan, ay macnihii dabtaan kalluunka ama malayga, ayaa waxay sameeyeen xeelad ay leeyihiin annagu maalinta sabtida waxba ma dabanayno, ee waxaan wax dabanaynaa maalinta macnihii axadda ah. Sabtidii marka maxay samaynayeen? Sida ay qur-aanku tafaasiirta mufasiriintu ay ku tilmaamayaan, maalinta sabtida ilaahay wuxuu ku imtixaanay baddu inay wada mallay noqoto. Wayowma laa yasbituun, yacni waxaan ku imtixaanay buu leeyahay subxaanahu wa tacaala yowma sabtihim, inuu shuracan noqdo, yacni mallaygii inuu noqdo mid meel walba yaalla, oo maadaama la yidhi ma taaban kartaan mallayga maalinta sabtida ah, ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala baddii oo dhan wada mallay ka dhigay, maalintii axadda ahaydna inay baddii caadadeedii ku noqoto. Way fakareen marka waxay yidhaahdeen haddaan maalinta sabtida ah togag badda ka jeexna ka waram oo biyahan mallaygu uu wato uu bannaanka u soo baxo, kadibna aan biyihii derbiga ka xirno si aysan ugu laabanin baddii, axadda marka la gaarana aan mallaygii ka guranno meeshii ka warama. Fikirkaasaa qola kirantay, waa lala dhacay, waa lagu dhaqaaqay. Sabtidii markii mallaygii soo baxay
babadii waxaa la bilaabay in darbigii lagu xiro biyihiisi aysan dib ugu noqonin malayn. Dad muslimiina mu'miniina waqtigaa joogay way fahmeen waxaan inuu dembi yahay oo reer banu israa'iila waxay bilaabeen inay ka wacdiyaan oo yidhaahdaan waxaan waa munkar waa dulmi ee joojiya. Qolo kale way la yaabta waxay tiri maxaa dhibkan iyo mashaqadan idinku haddaydna samaynaynin oo ilaahay amarkuu idin amray aad fulinaysaan kuwan maxaa idinka galay? Haddaad adiga aadan arooska dhiganaynin, buraanburkana aadan boodaynin, muustikadana aadan dhagaysanaynin, dadku ha iska bataasheen maad iska dhaaftid. Dadku waa laba saddexdaa nooc wey, yacni qolo xumaantii samaynaysa iyo qolo qoladii xumaanta samaynaysay odhanaysa xumaanta iska daaya iyo kuwo u dhexeeya oo kuwana aan raacsanayn xumaanta samaynaya. Kuwa kan dadka xumaanta dhaafa dhahayana afka qabanaya ole war naftiina u la baxsada balaaya taagan waxba ma arkaysa ay gacanta hala gelin iska daaya weligeed way soo jiri jirtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay saddexdaa qolo marka wuxuu ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala markii ay sidaa sameeyeen oo hilmaameen ayaa ilaahay wuxuu yidhi faakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun, kuwii xumaanta sameeyey cadaab adag ayaanu ku qabanay buu ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waid qaala taa'ifatun minhum lima tacidhuuna qawman illahu muhlikuhum wa mucadhibuhum cadaaban shadiida qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun falamma nasu maa dhukiruu bih anjayna aladiina yanhawna can issuu'i waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Qoladii markii ay ficilkii sameeyeen malaygii sidii u gurteen kuwana ay yidhaaheen war malaygasa ha yeelina ilaahay ma khiyaami kartaan waa khiyaane ee khiyaanada dhaafa. Qolyahanna ay yidhaahdeen war nimanyahu waa dib badan tihiin dadkan ayagaa u bareeray inay ilaahay caasiyaan maad iska daysaan ood iska seexataan ood rabshada iyo dhibka iska dhaaftaan. Ilaahay markuu ciqaabkii soo dejiyey qolyihii gardarooday iyo kuwii aamusay sida mufasiriinta muclamkoodu ay qabaan kuwii gardarooday ee ficilka sameeyey iyo kuwii aamusay ee dadkii wax radinayay munkarka radinayay la dagaalamay labadii qoloba ilaahay ciqaabuu ku soo dejiyey. Kuwii hadlay ee yidhi war ilaahay ha khiyaaminana ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u badbaadiyey. Idan inaad markaa walaal munkarka radiso afkaaga aad furato war ilaahay ha laga cabsado aad tidhaahdo war waxan waa xaaraam aad tidhaahdo war sidan ma bannaana aad tidhaahdo waajibkaasi aad ridato wuxuu dammaan u yahay in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku badbaadiyo haddii meeshaasi ciqaab iyo musiiba ay ku soo degto. Waxaad kaloo xusuusataan xadiidkii rasuulka sallallahu calayhi wasallam uu tilmaamay nimankii magaalada ilaahay uu yidhi hala halaago qarye intuu ilaahay u soo diray malag ayuu wuxuu yidhi magaaladaasi waxaad ka dhigtaa dukum daakum dhulka afka u geli. Malagii wuxuu yidhi yaa rab waxaa ku jira addoonkaagii hebel ah oo saalix ah oo aanan weligii ku caasinin cibaado badan. Nabi ilaahay wuxuu yidhi nabi calayhi salaam siduu tilmaamayo isaga ka bilow buu nabi calayhi salaatu wasalaam isagaa ka bilow maxaa yeelay maalinna xumaan darteyda loo samaynayo aniga laygu samaynayo umuusan caroonin buu yidhi mana uusan dhihin dhaafa. Marka isaga laftigiisa ka bilooba ilaahay subxaanahu watacaala malagii amray. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu leeyahy waman axsanu qawlan miman dacaa ila allahi wa camila saalixan wa qaala innanii min almuslimiin. Yaa ka hadal qurux badan oo yaa ka hadal macaan qof yidhi yacni dadka ugu yeeray ila allahi jala jalaalu kow ficilkiisa waa maxay? Dadkuu leeyahy war kaalaya ilaahay u kaalaya war ilaahay adeeca war ilaahay raaca war ilaahay ka xishooda war ilaahay ka cabsada wa camila saalixan haddana camal wanaagsan samaynayo oo aan ahayn un keliya nin un isaga ma arkaysaay ka dhigtay business iyo shaqo ka dhigtay un inuu dadka yidhaahdo war waxaan sameeya laakiin isaga laftigiisa naftiisa ku dabaqaaya wixii ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ugu yeeray. Intaana aan ku ekayn iclaansaday oo aan qarsanin inuu muslim yahay meel walbaa ka sheegtay oo yidhi innanii min almuslimiin waxaan ka mid ahay muslimiinta ka mid. Imaam xasan albasri wuxuu leeyahy raxmatullah calayh isagoo aayaddaasi kelimaad ka dabageynaya wuxuu leeyahay haadaa xabiibu llah qofka noocaasi ah waa ilaahay qofkuu jeclaa wey haadaa waliyu llah ilaahay weligiisi wey qofka oo waliyaa uraxmaan buu ka mid noqonaya safwatu llahi wa ilaahay dadka uu gaarka u magacowday weeyaan khiiratu llahi ilaahay dadka uu khayrka uu ku manaystay ugu khayrka badan oo gaarka u doortay weeyaan axabu ahli lardi ila allahi weeyaan ajaaba allaha fii dacwatihi yacni intaasoo sifaad buu qofkaas isaga siiyey wadaca annaasa ilaa maa ajaaba allahu fiihi min dacwatih wa camila saalixan fii ijaabatih yacni wuxuu ku tilmaamay ninkaasu
inuu yahay nin yani qofka noocaa samaynaya uu yahay qof ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, qof ilaahay uu doortay, qof ilaahay uu dadka ka soocday, qof ilaahay dadka arlada jooga uu ka yani uu si gaara uga waliyeeshay inuu yahay buu ku tilmaamay. Sababkuna inuu yahay inuu qofkaasi ilaahay dadka ugu yeeraayo muslim baan ahayn uu leeyahay. Kadalika rasuulka calayhi salatu wasalaam xadiis saxiix muslim wuxuu leeyahay sida abu hurayra radiallahu tacaala canhu uu soo saarayo rasuulka yiri buu leeyahay abu hurayra radiallahu tacaala canhu, man dacaa ilaa hudan, qofkii dadka hanuun ugu yeera, qofkii dadka wax wanaagsan ugu yeera, kaana lahu min alajri mithlu wujuuri man tabica, wuxuu leeyahay qofkaasi ajar la mida ajarada ay helayaan dadka ku raacay wuxuu ugu yeeray. Laa yunqasu dalika min ujuurihim shay-a, arrinkaasna loogama nuqsaaminayo kuwii uu yani u yeeray ajarkooda waxa looga nuqsaamin maayo. Waman dacaa ilaa dalaalatin, qofkii dadka baadi ugu yeerana, kaana calayhi min alithmi mithlu aathaami man tabica, qofkaasi wuxuu dembi yeelanayaa inta ay yeeshaan kuwa ku raacay baadidaasi dembiga ay qaataan. Laa yunqasu dalika min aathaamihim shay-a, arrinkaana waxba kuwaasi dembiga iyaga ku dhacay waxba kama nuqsaamin doono. Macnuhu waa maxay? Haddii dadka aada salaad ugu yeerto maalan, oo aada salaada ku waaniso dad aan tukanin, oo ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimadaadii ku anfaco oo ay tukadaan, ajarka salaadaasi ay ka helayaan hadday toban yihiin iyo hadday kun yihiin, ajarka ay ka helaan mid la mida baa lagu siinayaa, asaga oo kaagii uu gaar ku yahay ayaa haddana kunkoodii ajaradoodii oo kalaa lagu siinayaa, ayagana waxba kama nuqsaamayaan oo ajarkoodii dhammaystiran bay helayaan, adigana ajarkoodii oo kumanaysan baad helaysaa. Maxaa yeelay sababka inay tukadaan adaa sabab u ahaa. Dad baad ugu yeertay wakaaliya qur-aan aan wada akhrisanay, ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkii qur-aan akhrisku uu qoraa iyagana, adigana inta ajar ay heleen in la mida ayaa gaar haddana lagu siinayaa. Cagsigeeduna waa sidaasoo kale weyma. Haddaad dadka baadi ugu yeerto, baartii iyo aroos qaawani aada ugu yeerto, khamri iyo qaad aada ugu yeerto, xan iyo war aada ugu yeerto, dagaal iyo soobax aada ugu yeerto, isku boodid iyo isku huruufid aada ugu yeerto, in allaaliya inta dembi loo qorayba adigana oo kale lagu qoraya intaa meeshaa timid oo dhan, adigaa markaadna sidaasoo kale waxaan baaraya ilaah subxaanahu wa tacaalana in badan buu nooga qiseeyey yowmul qiyaama inay iman doonaan dadka noocaasi oo kalaa, oo qolo walba ciddii hogaaminaysay ayaga oo wixii ay ku hogaamiyeen aathaam a wataa ayay maarkiisa yowmul qiyaama imaanayaan, awsaaran maca awsaarihim, ayagoo xambaarsan sida ilaahay suuratu naxli uu kusoo tilmaamayo. Masaa'ibtaasoo dhan marka qofka muslimka ahee dacwada uu istaaga uu ka badbaadaya, qofka muslimka ahee dadka ilaahay diinta ugu yeera waa uu ka badbaadaya, wuxuu helayaa darajaadkaasi aan tilmaamnay iyo khayraadka faraha badan ee aan tilmaamnay. Haddii marka ay sidaa tahay, labada nuqto aan kusoo gaabino, faa'iidada ku jirta inaad dacwo dadka ugu yeerto, inaad dadka khayr ugu yeerto, inaad noqoto minbar dadka ilaahay u soo jeediya, faa'iidada ay leedahay. Khasaaraha aad ka badbaadayso haddii aad dhawaaqdo ood qaylisan aan intaa ku ekayno, waxay u baahan tahay hawsha iyada ah taktig bay u baahan tahay, waxay yacni u baahan tahay khita iyo markaas ay barnaamij iyo nidaam bay u baahan tahay. Qof kasta oo yacni maxaa la oran jiray iska hadlaa oo dadka wax ugu yeeraa daaci lama oran karo, maxaa yeelay rasuulka sallallahu calayhi wasallam maalinta lasoo saaray ilaa maalinkii uu ka tegay oo adduunka kan, wuxuu dadka barayay qaabkee loogu sheegaa dadka oo diinta loo gaarsiiya buu rasuulku baryay calayhi salaatu wasalaam. Mid uu ku yidhaahdo aamus adiga kuma suubanid inaad hadashee, mid uu ku yidhaahdo hadda lama hadle u kaali yala kaadso, miduu ku yidhaahdo adkayso sidaa wax u dheh, miduu ku yidhaahdo xoogaa maaragtaa iyo dhaqaalaha qofkun ku wad, yacni uu nebigu calayhi salaam saa u kala barayo, u kala tarbiyeynayo, u kala hagaajinayo. Mar haddaad marka hawsha noocaa intaa la-ega aad hogaan karato inaad u qabato oo aad rabto inaad darajaadna ku gaarto aabad ku badbaado, dhowr shay waa lagaa maarmaan. Maxaa yeelay maanta haddaan damacno inaan alaab suuq geyno, alaabta markaad suuq geynayso waxaa lagaa maarmaana inaad u yeesho alaabta magac, isla markaana calaamad u yeesho, isla markaana title iyo quality aad u samayso, wax dadka kaa gadanaya ay hadhow ku qancaan oo berri ay kuugu soo laabtaan oo saa dambe ay kuugu soo laabtaan oo saabuun ay kaa qaataan. Lidaalika dacwadiina waa noocaas oo kale wey, waa ganacsi adiga iyo rabbulcaalamiin dhexdiina dhex yaalla weeyaan, tijaara maca allaahi jala jalaaluhu wey.
يعني بلاش لو مسيرة يا عماشا فرها بدن الآن هذا أنت المامني هدي أدن سوبينين قاب كارسوب قيني سين هذا أنك هذا نبي أدن سوبينين أوله وحوي العلم فيما تدعو إليه إن الأقوال ولا راه وحنا ضدك وبيريس معني ضدك إن بدل وحيس كخلدان إيه وقفك علم ليه أو عالم وياه أو شيخ وياه أو من برا كهلا ما هو فضوة ما هو واحد كاحيو أما هو واحد فرق مركز أبو دعوة سمين كرادات بدن بهم سوى غلط وي. يعني العلم فيما تدعو إليه إن العلم أولى هذا الشيء أنا ذاتك أبو يريسو قسم ما هنا الأحكام تورنا الضم يسي ما حي لي بلغوا عني ولو آية وتنصمرني إذا قال سي ذاتك آية الله كدقين هدي أدمك تقارن الصلاة دي سيدة لو تكذو عيب يكوكوتا هي إنا قف صلاة دي كدقين عيب يكوكوتا هي إنا اسكفر دي دعضو أركي يقف صلاة دي كعياري عيب يكوكو تهينا تسكفر لذو قف ماركي سايه صلاة دي وقت قادي قال يكوتو منا يوان ودر أنا هو أبي يليني العلم فيما تدعو إليه إن شيء أعددك وقوي يا ريسو تسكفر ريسو إن العلم أولى هذا ما حاجة لي ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون إلا يبالي عز وجل هذي هنا يعني إذنك وأفكي إني عربدي نبينك شيء قاية إلهي سيد النواب أن يسيد النوار ريبي عجيب وحيابها بشر كمان تهيستا يعني إسكدا وحيابه بسيط كهي يرير كهي وحن وحكتر جمينا أمان إلهي كجوابينا أحكامتي سكو وفر بضن وأنا لقرني من إبضن وهرين ندين شيء قال لقيا ما من دون مسلم وسوء استاغي ويري جلباب وحلي راه القرآن ككميازو كبرنا مسلمة دان ذاتك وظلم يعني حجاب وحلي راه كمسو أرورين مسلم نو شيء قال يساسو كلي يعني العلم فيما تدعو إليه إن هذا العلم يقول يا ذهي شيء قادتك أبو يريسو وحيسين إيسا يعني مقال يقروح ويسين إيسا وحادتك أبو يريسو لأن هذه أد وحادتك أبو يريسو هذا العلم يقول هاي مبريت هذا يقول سوى الله بانيسا شال إيسا بعد إلا هيدا ما أنت محادسا موتري سيدان بان أنصوم مغلي شال محادسا إيتري سمعات هذه دعوة هذه ذاتك أدلها ديسي ويحاد وحوش يريسو نوي هالله بيسا لكن هذا سوء استرت ما أقاني وحنا جوي دي سنة وما أقاني وصوب برنا وصوب فيرنا هذا اللي جسوه رهشنا الحمد لله هذا جسوه رهلنا وكو كيني إمام الشافعي رحمة الله عليه وعلى شيخه نبا أولي يمد تورك لك يمد صوب سفري دمير صور رتي أنت صوب بلاد صوب سعودي مركو تورا ذي كسوب بحي ما واحد ليري ذاتي مجال هذا وحي هذا المجال ذي بدينا دوس عطاء وإمام عظيم وجوجي سؤالها النوسي قال لو جسوا ويدي جواب بقول سؤالات بلوس وديبة مركي لو كان إمام كي مركو إيه مدر إمام الشافعي عليه توصي وقسالي رواكن إمام مالك الشافعي مدر ذاكرة ذي ما حسوسته أي مركو إيه مد أي وحي الباشا سنكا إيه مد مقالة داسي وحال لي سوديبة بقول سؤالات وضد كإن ربان إنا نجواب عليهم مركو سوي ربا الآخر هذا مركو آخرية لواتن كم إذا مقرتي بس بقول كي سؤالات لواتن كم إذا قرتوا إحنا لواتن كاسوان قانا ساي ساويان سديت كاس لكن ما قانم نكي واحد أقوى حويريس أنت صوب بلاد ما زوس عليه بقول مجاله ده ما قاعد قبصلي شيخ شافعي شيخ شافعي إمام شافعي إمام شافعي واحد نوصل لقيس ما لواتن سؤال كليا جهل لواتن بقول جهل مركب وما رتاي لكورد قال له أصلي جاي مركز وحير هل إحسان ميسا وين كتاب ها بقول ركوس سوين كرا مركز مجاله ده كل نقطة واحد كتير هذا ونك إذن دوخية إذن والي وابا جاهل ألف باتا ما يقام به أدبا دي ساعدين في المرك وحوين باديقة شيء أبال أنا قودي كريم باديقة شيء بيوري أنت إيسا ما يكون نقو مقالدي أو سيدة عليه هنا قفك مسلم كاوه وداتك وقوية رايوين ونقضى على علم هكا جوال دينة إسلام كوحدا قراني لين أما أضو حشوناية أما أضو عفصناية أما أضو وحكا لي دوني ينقري وكوقاضي مايا دينتي الله سبحانه وتعالى كنتم مني ما أقاني وحكا علمي بضن مني أدوك قفك هو علمي بضن علمي بركي قفك يقان أو قفك إله ما أقاني لا أدري نسب العلم والعلم ذي رهدا ما قرنا يا علمي بركي وي عبك هو أمرك ما دينتي إلهي لا تكلح شون يسعين هاتي لهذا ما قرنا يا أيضو وكوا قالين لجوقنو شيء الهداد ويديسو وكولي يا بذلك من يسكب خو انت ما قرنا يعني أسي وحفر هل يكون نقضيين ويرى لدو حلقي أبا أدن سين ودقي هاي انت صوصانو مركا سوى حلقي أبا أنت فولس موسى حقيقة قلت الله يعني هيل سيغا بو لكي وكوشيغا بولي موسكي وحلقي أبا بس نمبر إبر إنو تقو
انت مخو كعرريا انا ترى ورباه وبها المصيبه ميل درن بو يدري لكن واحد مر بو كيرهدو وحا لا يابا اول بو نيكا وحا لهدا نيكا اول بو واحد صح موسى نايلين هدي ان خلدنتو دينتي الاسلام كما ما يلا حاجه جوقتا مرك وانا مرك دين كاري وحا ادك او ييريسو العلم او ييلاتو تانا مرك معناهدو ما هو اسك فدينياو انت انا قال بس ان كو اكانا ماي اجر يا حسا ولو يمان دونتا درجات كدك ايغا هدي الى سبحانه وتعالى وقتك انه سامحيو وحكروا يدنا لا مرمانا مركا الدعوه ربتنا بجودته وردتنا ضح وش اكتاد ربته الحكمه في الدعوه الى الله الى اديك ستو حكمه فرصوبني هذا المعاني وجي فرنان قاب مارك ساي قفكي وجعلاني وحنا دو شيغ سين اديك ستو الحكمه الى اديك ستو من الحكمه محكم اذا الى هذا الوقت جاك كله من وحنا نفل هي مثال يرى مركا سمريل qof baad laga yaabaa inaad diin wax u sheegayso oo tiraahdo sidii diintu tahay kanay sidan tahay gan weeyaan waxana wanaagsan muslim baan lahayn aqal markaas wuxuu ku yiri ana waxa si sheegaysa Soomaalida aad ka timid bas uu ku wa islaynayo baabaasan oo qaxootiga oo baabaayo tii bishada wada laysay ma xaga ha fiirin markaa walaalaya tii bishana ma laynaa anaga dalkaas aanahay anaga barwaaq aanahay anaga dulkeena ka weeyo anaga maymay xikmadku ma jirto xikmadu waxay ku jirtaa inaad tiraahdo islaam gaasan ku yeeri diintu saasi u macaan tahay qofki qaata saasu barwaaqooba saasu maartu libaana khayr kaasu yeesha laana nabiga kaleey salaatu wasalaam fiirsada wuxuu iimaanaya adeerkiis oo ay maanta u yimaadeen odayaashi magaalada maka odayaasha ka aha waxay leeyeen abu taalibu wiilkan waa nabiga wiilkan naftu nookeenay maanta inaan kala baxnaan rabna waxa allah wuxuu rabaa inaan siinaan rabna boqor hadu rabo boqorban ka dhigayna hadu gabdh rabo gabdhan siinayna hadu xoolo rabo xoolan siinayna hadu odaynimo rabo oday baan ka dhiganayna kaliya un waxa kan naga daayo la ilaha illa allah wuxuu meelaha wareejinaya naga joojiyo markaas uu adeerkii wuxuu ku yiraahdaa maanta adeerada waa ka garleeyeen waxba kuma diidana akhyaar weey maanta inay magaaladii qoor makoodan ay quraysh ku hoggaamiyaan bi diyaar u yihiin maad ka daysid waxa kan maad ka joojis markaas uu rasuulku leeyahay (alayhi salaatu wasalaam) wallahi hadaad qorraxda midigta ii saartaan dayaxana biixna ii saartaan inaan joojiyo darteeda laa ilaaha illa allah ma samaynayo buu ilaa uu ilaahay amarkan daahiriyo oo mashriq iyo maghrib uu gaarsiiyo ama aan dhinto asagoo aanan meeshaas ku gaarin halkaas uu rasuulku ka kicinayo (alayhi salaatu wasalaam) ma dhahayo aniga xoolo maxaan ku falayaa anuu ma gabar baan waayey anuu ma boqortooyaan waayey aabahayba kaasuu ahaa annagu laan dheeraannahay annagu xaggan baannahay lama gelin nabi calayhi salaam maxalu shaahidti wajadada meeshay ahayd wa xadith yaanata intaasoo mowqic ama intaasoo maxay marxaladooda rasuulka salaatu wasalaam uu kula dooday dadkan gaalada kula dooday ay leeyihiin maxamedu majnuun baa tahay markaas uu lastu bi majnuun maxamedu saaxir baa tahay lastu bi saaxir yaani maxamedu sidan baa tahay lastu bi kada waqti kuma luminay bal wuxuu leeyahay yaani rasuulku sallallahu alayhi wasallam markii uu yimaadeen oo kale qisadii tan ka horeysay hadda meeshan goobta ay marayso waxay ugu yimaadeen in la yeelan ku quraan saarno oo maxal li jiray balaaya ku dardartay jinba ku galayaan jinka ka saarno oo si dadka caadiga u noqoti markaas uu leeyahay ya qawmi quru la ilaha illa allah tuflihu yaani isma difaaciye nabiga kaleey salaatu wasalaam nafti samadaha iyo walaalihii saamiyihii saamiyihii laakiin wuxuu leeyahay wartoolkayga iyo la ilaha illa allah dhawa dibaanisaan nabiga kaleey salaatu wasalaam tarbiyadaas oo dadka saxaabada baraya dadkii ka dambeeyay saxaabadii si barayaan annaka maanta joognaan waxaana laga rabaa inaan saaso kale inaan u barano laga rabaa dacwadaada inay xikmo ku aasnaato la rabaa min daaciya oo xanaaqay inta wax la weydiiyey daacima diinta islaamka waa ceebeeyay min daaciya oo inta wax la weydiiyey cabsi darteeda baa sheegayna daacima diinta islaamka waa ceebeeyay min daaciya oo wixii dacwadii ugu soo baxay laga leexiyo oo barnaamij kale la gareeyay daacima diinta islaamka waa u ceebeeyay xikma marka loo baahay xikmaduna waxa weey shayga waqtiga uu wanaagsan yahay meesha uu ku wanaagsan yahay sida uu wanaagsan yahay inaad ugu tiraahdo ayaa marka qofka laga doonayo qofka inaad talaaqatu wajhiyad kula timaado yaani ibtisaama adoo qoslaya oo faraxsan inaad khayr baan maanta ku wadaa iyo barako iyo wanaag baan ku wadaa aad tiraahdo hadiyad iyo hadiyad ku samow gal yahay hadal macaanad ka hormariso sidaas uu dadka ilaahay subxaanahu wa ta'aala u amraya dadka ducada ah inay dacwadooda ay xikmadaasi ku daboolaan sidoo kale dacwadaada inay wadato
oo kwalitigeedu si uu sare ugu kaco darteeda inaad wadato wax leedahay ikhlaas niyya, inaad ilaah subxaanahu wa tacaala dartii uga jeedo, inaad ilaahay dartii uga jeedo. Maxaa yeelay erayga ilaahay uu ku amray hadda ayaan soo akhrinay, maxaa yeelay udcuu ilaa sabiili rabbika, ma lagu oranay udcu ilaa sabiili qabiilatika, mana lagu oran udcu ilaa sabiili xisbika, laguma oran udcu ilaa sabiili jaahika. Dadka dad adiga isugu yeer laguma oran, dadka xisbigaaga ugu yeer laguma oran, dadka qabiiladaada ugu yeer laguma oran, dadka magaaladaada ugu yeer laguma oran. Udcu ilaa sabiili rabbika, wadada rabbigaaga lagu gaaraya dadka ugu yeer, ee dadku ay ilaahay ku gaari karaan ugu yeer baa ilaahay subxaanahu wa tacaala amraya. Idan ikhlaasu niyya waa lagama maarmaan. Marka aad dadka diinta u sheegayso inaad uga jeedo in ilaahay oo keliya uu kaa abaalsiiyo oon cid kale aysan shaqo ku lahayn, in ilaahay oo keliya uu kugu jeclaado oon cid kale shaqaysan ku lahayn. Lianna rasuulka sal alla salam wuxuu tilmaamaya ruuxii sameeya buu yidhi shay ilaahay dartii uu sameeya dadku haaba caroodaane ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa ka raalli noqdaan, dadkii uu ka baqaayay inay u caroodaanna waa ka raalli galaya buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Cagsigeeda iyaduna waa sidoo kale buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka dadka yani oga taga shay ilaahay dartii oga taga si dadku ay u ammaanaan oo ay dadku u jeclaadaan ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa naca waana u caroodaa, dadkii uu islahaha ku jeclaadaanna waa u caroodaan buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Idan marka waxaa la doonayaa ikhlaasu niyya inay kaa tahay, yacni shaygan waxaad u sheegayso inaanay ahayn ku xumayn. Maanta waxa weeye arooska gabadhii saaxiibtaada leh markaa ha ka hadlin, maanta way ku jirtaa ha ku taagtaaganin. Mid kaloo aadan aqoonin baa maanta ciyaar suuqnimo samayn rabta, maanta oo dhan aayadihii iyo xadiidkii soo qaad. Xaggan maalkiis ay balaaya dhacday dha magaaladii, waa la baayay dha maanta. Maxaa yeelay heblaaya waxay tumanaysaa sidan iyo sidan, oo shalay baa caashana sootay tumanaysa oo walaashaad ahayn. Ikhlaasu niyya loo baahayay. Hadduu yahay walaalkaa iyo hadduu yahay walaasha qofka xumaanta ku jira inaad ku qabato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwadiisii sidaasay ahayd. Usaamat ibnu Zayd baa u imaanay rasuulka calayhi salaatu wasalaam isaga oo raba in uu ka baryo gabar gabdhaha ka mida oo ku dhacday dembi ku dhacday gabar ilka ka riday si looga qisaaso, inuu qisaastii rasuulka ka daayo calayhi salaatu wasalaam. Yani garabeeshin inuu rasuulka u keeno Usaamat ibnu Zayd oo rasuulku u jeclaa salaatu wasalaamu calayh, waxay ogaayeen gabadhan qisaaska laga goynaayo in haddii Usaama rasuulku uu la hadlo calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku ka cafin doono bay moodayeen. Laakiin arrinku inuu yahay diin maysan fahmsanayn. Usaama rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam markaasuu, yaa rasuul allah, gabadhii heblaayeed in laga cafiyaan maanta ku weydiinaya oon kaaga shafeecaya. Nabigu waa doorsoomay calayhi salaatu wasalaam, isagoo uuna yidhi Usaama waa xabiibkaygii, waxaana dhalay xabiibkaygii baa dhalay, yacni ninkaan adduunka ugu jeclahay wiilkiisii way, asagana adduunkaasaan ugu jeclahay uu yidhi. Rasuulka wuxuu yidhi intuu gudootay ayuu wuxuu yidhi atashfacu fii xaddin min xuduud illaahi ya Usaama, yacni warma waxaad ka garabeeshin dalbaysaa xad ilaahay xuduuddiisii ka mid ah. Markaasuu ku celceliyey oo ku celceliyey ilaa rasuulku u bedelay. Markaasuu wuxuu yidhi wallaahi hadday Faaduma bintu Maxamed ay waxadi lahayd la quticat yaduha buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, gacanteeda waa la goyn lahaa buu. Hada huwa alikhlaas, yani dacwadaadu inay ikhlaas kaas yeelato adiga hadlaaya haddii ay ku haysato inaadan xaqa ka leexani, waa inaad adigaaga isbacdin karto ood oran karto kaa anaa ku khaldamay, waana dembi ma diintana ma ku bannaano inaad tidhaahdo wey. Markaasaa waxa weeye dacwadaadu ay noqon kartaa dacwo saliim ah oo wax dhali karto wax taraysay noqon kartaa wey. Laakiin inta aad garabeeshinaynayso oo markii tolkaaga iyo dadkaagii ay ku jiiftaan aayadaha aad ka leexanayso, markii dad kale ay hayaanna aad kutubo weyn la soo carorayso ood fiqh iyo fataawo raadinayso oo aad culummada taleefoonna ku soo xirayso keliya uun si dadka iyaga loo karbaasho darteeda, diinta noocaasa ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli kama aha. Mana u baahna ilaahay caza wajal ee wuxuu rabaa diin khaalis u ah oo isaga oo keliya loola jeedo buu doonayaa rabbi subxaanahu wa tacaala. Inta haddii aan uga gudbo waxyaabahan isleeyahay quality buu u yeeli karaa dacwadaada, inaad ku dartid dacwadaada aad shicaab u samaysid, wax walba loogay leeyihiin soo ma, shay walba maanta marka la iibinayo waxyaabaha aan labisanay waxyaabaha aan cabnay iyo waxa lagu gataa waxa weeye waa magaca ay wataan soomaali diin keke iyo jj iyo wixii la dhihi jiray, maro walba magacay wadataa qiimo u yeela. Dacwadaadu waa inay magac yeelato wey, waa inay shicaar leedahay looga, waa inay leedahay loogahaas isaguna wuxuu u yeeli karaa qiimi buu u yeeli karaa shicaarkaagu inuu noqdo
sida rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ee rasuulkii ahaa saalix uu yidhi calayhi wacala nabiyina afdalu salaati waatami ltasliim, yaa qawmii ara'aytum in kuntu calaa bayinati min rabbi warasaqanii minhu risqan xasana wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum can in uriidu ila lislaaxa ma istataac. Shicaarkaagu inuu noqdo, taytalka aada wadatay inuu noqdo wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum can, ma doonaayo inaan idin khilaafo oon wax kale cagsigeeda sameeyo waxaan idinku yeerayaan ahayn. In uriidu ila lislaaxa ma istataac, waxaan keliya oo rabaa un inaan wax wanaajiyo intaan awoodi karaayo inaan wanaajiyo. Uma markii uu shicaarkaasi uu ku yeesho ay kuu yeelato, haddii aan kuu sama ogol yahay dacwadaada ay shicaarkaasi kuu yeelato, qiyaaska aad wax ku qiyaasaysaan muxuu noqonayaa marka? Maxaa yeelay dad fara badan baa waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan shalan u sheegay oo daraadan u sheegay oo saakuun baan u sheegay oo xaggan baan sameeyey, waxba magelayaan, waa dhagax. Yacni waxaan way waxay ka tahay go-aan bay ka tahay kasbu uu samaynaya, ma raba inuu diinta soo galo, ma raba inuu muslim noqdo, ma raba inuu sidan yeelo, marka maxaa isugu daalinaya? Maya, diintaada waa jabanta, dacwadaasi marka waa jabanta, dacwadaasi kuwaaliti ma leh. Dacwadaada qiyaaskeeda waa inuu noqdaa marka, inaad dacwo gudatay iyo inaadan gudanin qiyaaskaagu waa inuu noqdaa innaka laa tahdi man axbabt walaakin allaha yahdi man yashaa. Adigu ma hanuunin kartid qofka aad jeceshahay, laakiin ilaahay baa hanuuniya qofka uu rabo. hanuunku waa hiba ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa shay qiimi badan wey. In ilaahay uu ku soo kiciyo oo salaad subax kuu kiciyo waa shay qiimi badan oo qaali ah wey, qof kasta layskama siiyo. In ilaahay ku soo dhaqaajiyo oo malcaamad iyo dugsi qur-aan uu ku keeno waa shay qiimi badan wey, qof kasta layskama siiyo. In ilaahay uu ku garansiiyo inaad asturantood xijaab qaadato waa shay qiimi badan wey, qof kasta lama siiyo. ilaahay cidda uu u arko inay u qalmaan ubuu siiyaa, ilaahay cidda uu arko inay ahl u yihiin ubuu siiyaa. Idan inuu markaa shicaarkaagu uu noqdo innaka laa tahdi man axbabt walaakin allaha yahdi man yashaa, maxay ka hortegaysaa? Waxay ka hortegaysaa inaan wixii hadda aan soo sheegnay oo kale kugu dhacaan, qalbi xanuun inuu ku qaado. Wallaahi magaalada magaalo musiibo ah waaye, maalin walba culummadu waa qayliyaan, arooskii ma daayaan, maya shaqo kuma lihadiga, in la daayin kale shaqadaada ma hadiga. maalin walba ribada waa ka hadlaan, waa un sii badsanayaan, shaqadaada ma in la joojiyo, inaan la joojinin. maalin walba wardiinta hala bartaad leedahay wax dugsiga imaanaya male, shaqadaada ma adigana duca u fakarto u fiiriso. innaka laa tahdi man axbabta walaakina allaha yahdi man yashaa, qiyaaskaagu waxa weeyaan adiga inaad gudato waajibkii oo aad hor mariso, lianna rasuulku wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, yowmu lqiyaama waxaa imaanaya buu yidhi annabiyu walaysa macahu axad, nebi baa imaanaya buu yidhi cid la socota jirin. soo dadka ugu wacdinaya oo u yeeray waa nebi, iska fiiri hadda, oo dadka diinta ugu yeeraya cid rumaysay ayadoo aan jirin buu imaanaya. wayaati nnabiyu wamacahu rajulun aw rajulaan, waxaa imaan doona buu yidhi nebi hal nin ama laba nin ay la socdaan baa imaan doona. nebigaasi ma waxaan leenahay diintii buu ku ciyaaray, nebigaasi ma waxaan dhihi karnaa diin dadku ma sheegin, waxaan dhihi karnaa wuu iska seexday, ilaahay baaba nebinimo u doortay oo risaalo u doortay, shaqadii waa gutay, laakiin waajibkiisi asagu waa ritay. waajibkiisi waa maxay? iqaamatu lxujja cala annaas, inaysan dadka xujo maalinka qiyaama markay yimaadaan inaysan dhihin ilaahu le ima sheegin, taas adiga darbigaaga ah. in gabadha deriskaaga ah aad subax walba adiga aad u kallahdo khayrka iyo wanaagga, iyaduna ay habeen walba sharta u kallahdo, aadan dhihin war walaal ilaahay ka cabso, yowmulqiyaama kaas adiga dembi kugu ah. laakiin inaad inta albaabka ku gargaraacdo aad tidhaahdo walaala macaan hadiyaddanan kuu keenay, ahlan wasahlan, daris baan nahay, jiiraan baan nahay, walaala islaamka iyo diintu sidaasay faraysaa, ilaahay ka cabso, ilaahay ugu soo dhowow, fadal waa ku jeclahay, ilaahay dartii baan kugu soo booqday, qabiil iskuma nihin, dad iskuma nihin, xagga isuma naqaano, waxaan jeclaan lahaa inaan masaajidka isu raacno. hadday ku tidhahdo waa idab daran tahay, gurigay damban ha soo garaacin, meel aan taagan aan soo istaagin, yaa ikaa baray, xaggee igala qaaday, yaa ikaa sheegay, adiga khalaas. hadday ku soo raacdo waa sidaan rabnay oo khayrkii aan tilmaamayna wey. maalin kale haddana sidii oo kale hadiyaddii walaal waa anigii mar kale, haye waxaan u xiisooday inaad mar kale igacayso, aaday tidhaahdo maxaa iga kaa galay, xaggee kugu arkay, arrintiiba xoogaa maaragtay xoogaa yacni baahi baan u yasownada inaad tidhaahdo. dacwada noocaas weeya, yacni inuu qiyaaskaagu uu noqdo adiga cidaad hanuunin, cid aad jeceshahay ma hanuunin kartid, ilaahay subxaanahu wa tacaala baase hanuuninaya. rasuulkaa lagu yidhi ereygaa isagaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh,
asagoo aad u jeclaa inuu adeerkii uu aad u yani islaamo yani naftiisa ku maaragtay mashkilayo ku mashaqeeyey oo leh yaa camu qul laa ilaaha ila allah mowtkii uu hayo oo leh maaragtay adeeru laa ilaaha ila allahu dhebes yowmu lqiyaama ilaahay anaa kugula dooday ilaahu muslim buu ahaa adeerkii aan dhehe sidaa uu ii dhebes markaasuu abu aalib wuxuu ku dhimanaya asagoo leh huwa calaa millati cabdilmualib wuxuu odaygan ku dhimanayaa kufrigii iyo shirkigii cabdilmualib uu ku dhintay rasuulkaa sal isagoo murugaysan buu ka baxaya qolkii isagoo uu maarkaysaaye bedelan adeerkii intaas soo difaacayay adeerkii intaa diinta u dagaalamayay adeerkii intaas aaminsanaa inuu rasuulku run sheegay oo wuxuu sheegayay run yihiin haddana aan islaamin rasuulka aad bay ugu weynaatay calayhi salaatu wasalaam markaasaa ilaahay leeyahay innaka laa tahdi man axbabt muxamedow ma hanuuni kartid qofka aad jeceshahay sax adeerka waad jeclayd inuu islaamo laakiin uma uusan qalmin inuu islaamo ma ahayn dadka u qalma in ilaahay muslim ka dhigo dad ilaahay diintiisa xambaara ka mid maay dadka u qalmo kudaafad buu ahaa qashin ah saasoo kale sidaasaa marka ilaahi subxaanahu watacaala rasuulka ku tarbiyeynaya inaanu walwal iyo walbahaar badan uusan isaga qaadin kol horena 15 daqiiqo waa la ii soo dhigay waxaan mayaa 15 daqiiqo hadduu bilaabanaya waxaa ila fadhiyana ma leh marka warqadaa 15 daqiiqo ila markhaatiiga laada hadday bilaabatay waxaan rabaa inaan ku daro 15 daqiiqo tusaalooyin yaryar oo gabdhihii muslimaadka ahaa qaabka ay dacwada ay hami iyo murugo ugu hayeen waxaan ku bilaabayaa sheekhada ugu weyn ee markii la tilmaamo gabar dacwadu u istaagtay sheekhadu ah khadijat bintu khuwaylid radi allahu tacala canha waardaha umu lmu'miniin yacni gabadhaasi dawrka ay dacwada ka ciyaartay khalqiga dumarka joogo dhan hadday isu tagaan ma gaari karaan khalqiga dumar la yidhaahdo oo adduun jooga qadiiman wa xadiidan ma gaari karaan lianna dawrka ay ciyaartay wuxuu ahaa dawr gabar kastoo muslimada inta un in u dhahaysay noqon doontaa inay aad uga fakarta loo baahanyay khadiija radi allahu tacaala canha laba nuqtaan ka soo qaadanayna mithaalkeeda khadiija radi allahu tacaala canha u fiirso awal nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga uu ku soo degay nin dhalinyaro ah 5-4 jir ah oo xaaladiisu ay xaalad tahay oo adduunka hadda uu maarkaysaayay u cusub yahay oo arkaya dhulkan inuu khaldan yahay mujtamacan inuu madaxa ku socdo inuu xal u raadiyo rabo ayaa wuxuu u baxayaa gaaru xiraab u baxaya halkaasuu xoogaa rabaa inuu iska soo yara joogo oo iska yara fakaro bal inuu wax un helo wax u tilmaamo qaabka dadkan bulshadan baabaasan loo badbaadin karo faidaa malaku jibriil yanzil calayh malaku jibriil baa bannaankii isagoo keligiisa ugu imanay waxa loogu yimid u fiirso qofka u yimid waa qof uusan weligii hore u arag suurad uusan hore u arag meesha loogu yimid waa meel eerigoana cid bani aadam oo joogta male god meel oho haddii dee balaayo xataa qoobta hadday qabato disha aan cid ogeyn waxa la weydiin doono wuxuu weligii u fadhiyey maaha iqra akhri muxamedow u dawaq ma ana biqaari waxma akhri anu iskuulna layma geynin waxna ma qorin waxna layma barin waa la qabta waa la edbiyey macalin hadduu ku yidhahdo waxaa sameeya ma samayn karaa soomaali maa hadde waa la yaqaanaa hadda macalimiinta hadda oo halomin vel laisleeyahay maahina macalimiinta waagaas jirta waa la yaqaanaa soomaaliya usha waa ka horreysa in haddaad tidhaahdo hal mar markay kugu dhacdo suuradda dhan waa xusuusanaysaa dib dambe uma fiirinaysid gadaal waxa hadda kaftanka iska yaalo qur-aanka waxaad la baran lahayd waa intaa weeye haddii laydin garaaci laadunaad baran laydeen idan jibriil waa qabta markaasuu nebigu yacni diiqooday oo nafti isugu timid oo mar unmu ku sii daayo waa la sii daayo waxoogaa weero neefsado haddana waa loogu celiyay iqra kaftan meesha ma yaala leyo war waxba ma akhriya maskiin baan waxba layma bari waa loogu celiyay haddana asagoo wuxuu yimid wareersan oo maanta wuxuu la kulmay yaaban gurigii uu soo galo wuxuu yidhi daboola maanta musiibaan soo arkay waa dhiman gaaray hal ay daboolo hal ay qariyo balaaya maanta igu soo degtay gabadha muslimadda ee daaciyadda ah marka halkan waxaa laga rabaa fiirin yacni hadda waa zawjkeedii weeyaan laakiin gabadha muslimadda ee daaciyadda ah marka ummaddu musiibo ku dhacdo waxaa laga rabaa inay isweydiiso dawrkeed ku leedahay musiibadan qaadinteeda ma ahan inay noqoto gabar sii ka shaqaysa
oo sii wada musiibadii iyo dowrkii lagu yeelata maaha inay noqoto maaha u alaalaasta qabaailka markay islaynayaan maaha u digdiya damtiraahda oday reerkoodii markuu dulmi iyo gardarro samaynaya maaha yacni inay noqotaa la rabaa oo tiraahda gabadha muslimadda musiibada ummadda ku dhacday seen uga qayb qaadan kara inaan khafiifiyo markaasay ku leedahay rasuulka sal alla slam maxamed ou ilaahay shar kulama doonin bay tiri may ha ku fakari may tiri ilahay shar kulama doonay waxaa tahay bay tiri in khayr badan nin runta sheega nin martida soora nin maarkaysa waxa dadka ay dhibsadaan oo maarata culayska ku ah ka caawiyo oo had iyo goor yalbisama baa tahay ilaahay qof saas u wanaagsan maba ciqaabi karaba caqliba ma aha bani aadamka caqligiisaba ma yeelayo intaabay ku ekaanaysaa maya kaxaynaysa waxay leedahay inakeen nin baan garanaya oo howlahan kala saari karo fahmi kare hadduu shayaaiin iyo jin ku soo weeraray ay yihiin iyo haddii ilaahay khayr kula doonay waraqati nofl bay u geenaysaa nin caalim oo sheekh ah radia allahu canhu waarda markaasay ku leedahay inaad erbal dhagayso wiilka walaalka uu dhalay waxa uu sheegaya masulibal iga sheekee waraqa dhagaysanaya waraqa markuu warkii dhagaysta wuxuu leeyahay wallaahi waa naamuuskii macnii waa dhambaalwadihii muuse u yimid weyni oo khayr baa lagula doonay yaa intani ma nin dhalinyaro ahaado alla saan kugu gargaari lahaa markaasuu usii furaya barnaamijyo kale uu leeyahay waa lagula dagaalami doonaa adkayso waa lagu yeeli doonaa yaan dhexda dhuqso dadka maarkaysa ha u jixin jixin khayr baa ilaahay kula doonay wa qisadii sidaa bay ku dhammaanaysaa maya lanna khadiija radia allahu tacala canha waxay fahamtay dowr inay dacwada ku leedahay rasuulka sal alla slam oo caqligiisu saafi yahay oo saxiix yahay oo taama oo nabad qaba inuu diintaani ay fusho oo ay socoto ayay rabtaa markaasay waxay haddana waxay leedahay riwaayaadka kale ay tilmaamayaan ay ku leedahay rasuulka sal alla slam haddii maxamedow haddii uu kuu yimaado saaxiibkaagii aad ka baqaysay ila weli sheekadii nebi calayhi salaatu wasalaam diin sheeg iyo amar iyo risaale iyo dadka muslimiin iyo lama gaarsiinin weli muusan gaarin iqra buu taagan yahay inay ogaatay rabtaa marka waxaan rasuulka uu ka baqanayo wax ma shayaadiin baa mise waa malaa'ig qof caqli badan bay ahay sida imaam saaxibu taariikh uu soo saaray siira ibnu hishaam wuxuu leeyahay waxay ku tiri maxamedow haddii saaxiibkaagii kula dagaalameed ka cabsanaysa hadduu kuu yimaado anoo kula jooga ma ii sheegi kartaa bay tiri markaad aragto ma dhihi kartaa ninkii waa joogaa markaasuu yidhi haa maalin maalmaha ka mida marka isaga oo gurigii fadhiya iyo khadiijana ag fadhido ayaa jibriil u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam markaasuu wuxuu yidhi khadiijay waa yimid ninkii aan kuu sheegay waa joogaa waa guri sida loo fadhiya ogow hadda isagii iyo iyadii baa fadhiya bes waa arkaa buu yihi ninka waa nala taagaya qolku ku jiraa kaale bay tiri marka soo dhowow waxaad ku fadhiisataa bay tiri bowdadayda midigtaa ku fadhiisa bay tiri nabiga tiri halkaa ku fadhiisa dhabtayda wuu ku fadhiistay ma baxay bay tiri markaasay wuxuu yihi nabi alai slam maya weli waa joogaa yuu markaasuu waxay ku tiri haddana dhinaca kale u wareego bal midda bidixda ku fadhiisa haddana xagga uu ka soo jeesto uu xagga uu soo jeestay ma baxay ninkii markaasu wuxuu yidhi maya weli waa joogaa dhabtayda ku fadhiisa buu yihi bay ku tiri dhabtiibu sidii caadi ilmaha dhabta lagu qabto ugu fadhiistay sidii riwaayaadku tilmaamaya ma baxay bay tiri markaasuu yidhi maya weli wuu joogaa khimaarkeedii bay qabatay maradii bay dhigatay ma baxay bay tiri markaasuu yidhi haa wuu baxay markaasay tiri wallahi waa malaa'ig bay tiri shaytaan maaha bay tiri weli ma islaamin khadiija ogow rasuulka sal alla slam bay waxay u daweynaysaa si psychology ah in waxaan u yimid aysan ahayn wax shar la maagane dad adban oo khuluq leh oo ilaahay subxaanahu watacaala uu doortay oo ilaahay uu dadka uu jecel yahay usoo dirsado inay yihiin bay rabtaa inay tusiso marka qofkan malagan qofkan ka cararay bay tiri marka aniga cawradaydii fayday wax kale maahayn waa malaa'ig bay tiri inuu bishaaraysa khayr ba ilahay kula doonay way tashjiicinaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddaada marka khaasatan zawjkaaga markuu yahay daaci oo diin ilaahay u taagan yahay waxaa lagaa rabaa gabadha muslimadda dowrka ay leedahay inay dowrka khadiija radia allahu tacaala canha ay ka qayb qaadato namuudajkaas khadiija waxaan umalaya lagu filan yahay waxaan keliya oo rabaa inaan yaro tilmaamo oona horay ugu boodo namuudajyo fara badan baan hayay laakiin liqilati lidiiqi alwaqti waxaan leenahay waxaan idiin celinayaa 1871 sanadka hadda aan marin 2012 wax noolaa kolay nugma jiraan umalaynaya halka inta fadhido 1871 waxaa jiri jiray bulshadan hadda aan la nool lahay quruuntii waxaa la oran jiray madoobayd ama mugdiga ahayd ee rafaadkay ku jireen
kadibba waxaa bilaabatay waqtiyadaasi in dadku ay waxoogaa indhaha kala qaadaan oo waxbaa xaqla iyo waxbaan xaq lahayn iyo qofbaa gardaran iyo qofbaan gardarnayn iyo in lakala yaro nidaamiyo ardada iskuullada dhigatay waxaan u malaynaya inay yaqaanaan dadkii sbon iskuul soo marinay inay wax ka maqleen baa laga yaabaa dad la dhihi jiray dumar la dhihi jiray godistcomba 1871 dumar bay ahaayeen waxay u istaageen inay yidhaahdaan xuquuqda dumarkan u dagaalamayna xaqiiqada laakiin markii kutubtooda dib ugu laabato laga qoray ama baraamiijta ay adeegsanayeen marka la fiiriyo oo dib loo raaco waxay ahaayeen mabaadi' bay u dagaalamayeen oo ah sidii xadaaradoodan tacbaanka ahaa dhimatay ay kor ugu qaadaan oo maxaa ka mid ahaa in gabadhii ay hesho dhaqaale inay hesho adduunkii leannu aakhira waxba ku mare gaalo laakiin inay gabadhii xor noqoto oo ninkii ay ka xorowdo biilkiisii ay ka farabaxdo ay noqoto qof salistamdi ah oo dadka iyo dowladda iyo dalka wax ku soo daray inay noqoto qawaaniin fara badan ayay u dejisay gabadhii bilowday ee matilde la oran jiray ay ku bilowday inay ku tiraahdo waxaan naga maqan haddaan dumarnahay xuquuq badan baa naga maqan oo ah macnihii sida inaan ka qayb qaadanno doorashada wax lagu ridridayo inaan annagana dooran karno dadka aan maaragtay aan rabno inay noo taliyaan in gabadha ilmaha aysan rabin caloosheeda ku jira ina iska soo tuuri karto waa 1871 waxaan hadalkaa rabaa inaan si fiican u ogaataan yacni erayadan ay gabadhaani u dagaalamayso 1871 qaar ka mid a goormay fuleen goormaasa la ogolaaday inaad waxaan rabaa maskaxdii inaad ka shaqaysiisaan yani waxaan rabaa inaan dib idinkugu celiyo ereygii ahaa qofka inuusan daalin oo qiyaaskaagu uu noqdo innaka laa tahdi man axbabta masaajidka inaad soo bixiso adiga laguma dirsanin dugsiga qur-aanka inaad soo bixiso laguma dirsan adiga magaalada oo dhan inay gabdhuhu jilbaab qaataan adiga laguma dirsanin waxaa lagu dirsaday inaad tirahdo war saasna waa xaq saasna waa qalad haddii la furi alxamdulilah haddii la furi waa ina rabbi alcaalamiin adugu waxaa weeye dabarkaagii firaaqaad ka dhigatay waxay gabadhaasi waxyaabahay u dagaalamaysay ee ka mid ahaa in gabadha ninkeedu ay dagaalamaan markay ka soo carartay meelay ku hoyatay in la siiyo fisa santar waxa la yidhahdo waa 1871 waxay gabadhaasi u dagaalamaysay in dumarka jirkooda gada la foobudgarayo oo la mamnuuco oo dumarka lagu ganacsanin ayay u dagaalamaysay 1871 iyo qodobo ilaa 11 ah ay markaasi ka dhigtay bunuudda ay rabto inay gabadhaasi ku tiraahdo dadka dumarka la yidhaahdo aan u dagaalamno xuquuqdaas faraha badan baa naga maqan godistcomba dhulkani ka bilaabatay waa sii ballaaratay waxaa ku dayday faransa ku dayatay iyaguna sidoo kale 1897 waxaa ku dayday maraykanka iyagana sidaasoo kale gabdhaha ka soo baxay noocaasoo kale ah ilaa markii dambe ay noqdeen nadbaagyo fara badan waxaa markii lagu bilaabay kacdoonno looga hortagayo ay raggii u arkaan inay gabdhihii baxsan rabaan oo dumarkii ay maaragtay xoroobi rabaan say sheegayaan oo hadhowna balaayo ka dhici doonto guryihii ay baabi'i doonaan oo burburi doonaan lagdankii sida loo waday maalinka maanta ah ilaa yowmina hada waxaan maqlaynaa in ay weli ka doodayaan qawaaniintan hadda aan tilmaamay qaar ka mida sida aboodka oo kale iyo wax la midka ah waxaan rabaan arrintaa u tilmaamaya waxa weeye yacni gabadhii galbeedka ahayd sidaas ma waxay ku ekayd un hadal iyo degdegtaas miyay ku ekayd mise maya sida ay sidoo kale ay tilmaamayeen 1897 sida ay ku qoreen nimanka bugaagtooda gabdho dhowr iyo toban gaaraya ayaa waxaa la sheegay inay ka dhaqaaqeen magaalada ka yimid olba la yidhaahdo ayaga oo lugaynaya iska fiiri warka ayaga oo lugaynaya boorarna wata dhar la-aanna ah ilaa ay ka tagaan baa la yidhi woodbuuska magaalada copenhagen ku yaalla waa wax qoran weeye kutubtooda ku qoran ayagoo u dagaalamaya oo leh xaq aan leenahay baa naga maqan ayagoo oo leh bulshada inaan wax ku darsanaan rabna oo maxay yihiin waxyaabahay marka ayagu u dagaalamayeen waxaan rabnaa in shaqada loonka iyo mishaarka la siinayo ninka iyo gabadha inay sinaadaan haddii waxay ka wada shaqaynayaan uu saxiyo 1897 wey 2012kiina waan arkaynaa maanta haddaad fiiriso jaraa'idkooda weli qayladi way taaganta gabdhihii maalinkaa isceebeeyey ee sidaa isu rafaadiyey ee rafaadka intaa la-eg soo maray inay maarkaysa haysaan soo kale weli
هاوش يروح يتين أنا ولي بذا قلين أما أنا لا تنقلين أنت معلم حاطط المام يا ولد قال ذي قال كأها مبادئ سباط الكأه قرن كأه وأذا جنا يو أردا يو بود بودا يرو كاسة بالبطو أو كا ما كسائر ميتوا البطو وهذا يقول وف كلا يوحى والربي يوحى وجعلي يسيده والربي يرو إنه ولا هذا رج يدمر بيسر وكل هرين ودار كيسان مانتين المير والبلد تاجين شيء غير السياسة ده وطن كسوق جلا رج يدمر بي وذا قيلنا يان قلوب البايلة أننا جوحا ونقول درين أننا جوحا ونوف عين كبردي مسلمات ده أهي أركيس الدين تهدي سيد الله قط مناي أركيس المجتمع هذه برشدة هذه سيد الدين توقفوا جانيا أركيس سيد عرورتي إياه إيا إيا رجي أي ماركيس أي بدبادين لهاي أي أصي لهم يان هذانا إسكت جيفتا أما تالي أو دكت كود دكان أمر والبقرة عيسى وقتنا أوها يسقوا كوا أن بدبادين تودا وقت أوها ين أي الدين اللي مركا قبض أيضا شيء غنيسا ودعوت نوعي رتا مركا كقي قادته ودين نوعي رتا إنه أجر قارته ومسلم نوعي رتا إنه نقطة قبض أيضا والله سبحانه وتعالى عنه. جزا الله شيخا.